dhaqaatiir ka socota waddanka Ingiriiska oo ku takhasusay dhinaca xanuunada dhimirka ayaa waxa ay soo gaareen xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Dhaqaatiirtani ku takhasusay xanuunada dhinaca maskaxda ayaa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay maamulaha xaruntaasi, waxaana halkaasii ka fuliyeen hawlgallo samafal ah iyo tababar isugu jira oo ay ku gargaarayaan dadka bukaanka ah ee xaruntaasi ku jira, iyadoo ay sidoo kalena ay ku jiraan hawlgallo ay fulinayaan ardayda jaamacadda Hargeysa wax ka barata ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka dadka ku sugan xarunta dhimirkaasi ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay dhaqaatiirtii caalamiga ahayd ardayda ka socotay jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xarunta dhimirka ee Sahan, iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: Sahan waxaanu aasaasnay 2008-dii ilaa abtana oo dhaqaatiirta aad baan isugu marnay. Dhaqaatiirtii ugu horreysay ee Soomaaliland ka soo baxda Sahan ahaan waxaanu ahayn tiimkii ka caawiyay in ay bulshada soo dhex galaan. Anagu ka Sahan ahaan dhaqtarada noo shaqeeya ee halkan ka shaqeeya waxay intooda badan lacag ma qaataan, waayo qofka hadii la yahay dhaqtarka lacag la siiyo lama siin karayad. Waxaana laga yaabaa dhaqtarku cilmigu bartay, waa inay ogaataan horta in qofka Ilaahay kala xisaabtamay. Imaga maanta anaga ka Sahanaan daqaaraga cilmi badan ba jira, laakiin waafajinta Ilaahay iska leeyahay. Waxa Ilaahay adiga ku waafajiyo oo adigana lagugu itxaamaya. Marka waxaa laga yaabaa haddii imika anagu intana anaan qaban lahayn oo 600 lagu jiro ay suuqa ku daadsan yihiin, dii laa madaxweyne gebigeena inay wada ciqaabi lahaaba ila Ilaahay uu isku eegaya dadka Soomaa. Marka in Ilaahay nagu naxariisto ayaa dhici karta. Marka horta marka ugu horeysa cilmiga aad barataan, waxaan idinka aad iyo aad idinka codsanayaa inaad bulshada ugu adeegtaan, aanay noqonin mid aad maaragtay hadii jiraan. Taas waa chance anagu helin, aniga hadlaya aanan helin, oo naga chance fiican tihiin 100%. Waxaan la hadlayaa qoladayga dambeysa. Taasna waxay ku timiday isbitaalka Sahan ee dadaalka badan sameeyay. Taas waxaad ka helaysaa ay nooc mental health problem ah ayaad ka helaysaa, xanuun kastoo xiska ku dhaca waad ka helaysaa. Inaad ka faa'iidaysataan oo idan chance ka dayicin maanta iyo maalmaha dambe soo socdaba, waa loo baahanyahay dhakhaatiir xagga maskaxda ah oo laba specialist baynu haysanaa keliya dalka dhan, waa loo baahanyahay nambar badan oo bishanada intaa leeg inta suuqa joogta wada caawisa. Marka intiina halkaa fadhida maanta wax looga baahan yahay ciddii noqon lahayd takhasuska xanuunada maskaxda ku dhaca. Myself and Kate are here in a spirit of partnership. We're here as part of a partnership between Somaliland and King's College in London. We're part of a partnership together, and we're part of a partnership with you. And now we're able to introduce Sahan into that partnership. And from everything that I have seen, Sahan is an amazing resource to have within your community. I really want to thank the Sahan staff for making that possible. Qaydoon la dhisin bay ugu dambeysay wada ka baxay markaa. Aan maana ogeyn heerka kan inay gaadhay ama maxaa ku dhahay capacity gantan leeg inay leedahay maan moodeen meelaha kolay dadka dhibirka Hargeysa ku yaalla waan booqdo, meelo yar baan booqday, laakiin guryo yar oo dad kiriya ku jireen ayaan moodi ayaan arkay. Laakiin meer intan leeg oo sidatan loo horumariyay, waxyaabaha facility-ga intan leeg la dhigay oo growing iyo development ku jirta maan soo eegin kulli maan rag. Ardayda markaas sidiinan oo kale ee jacadaha dhigatana wax kastay dhiganayaan ama maada kasta ama subject kastay dhiganayaan fartaa loo saaraa, wax walba fartaa loo saaraa. Qaadaynu helay jacadu heshay goob psychiatry oo si practical ugu qaadataan iyadoo macallimiintina idin imanayso, waa aad iyo aad bay very important u tahay. Waxaan ka tirsanahay ardayda ku jira sanadka lixaad ee jaamacadda Hargeysa. Marka la eego settingkeena ama goobteenu ku noolnahay, kamaanu filinay inay jirto goob caafimaad oo weliba lagu xanaaneeyo dadka xanuunka dhimarka ku dhaco oo sidan u qalabaysan, sidan dhismaheedu qurux badan yahay ama ugu weyn yahay, beeshinada lagu hayo qayb standardka caalamka aad moodidinay inay la higsanayo. Sahan aragtida markii hore aanu intayada badani ka haysanay waxay ahayd meel Hargeysa galbeedkeeda ku taala, kooban, dad lagu hayo tiradooda maan ogeyn, inay san u weyntahay kama aanan filayn. Markii la nagu yidhi waxaa la kulmaysaan dad qaba xanuunada dhimirka, de waxa nagu jirtay cabsida ah talooyo ag fadhiisan doona ayaa ku xigayaan. Marka waxaanu la kulanay wax aad u cajab badan: dad la ilaaliyay nadaafadooda, dharkooga, cuntadooda, environment-ka iyo deegaanka ay ku nool yihiin aad looga shaqeeyay.
waxaan u mahadnaqaynaa sahan soo dhaweynta ay noo samaysay iyo adeega wanaagsan ee ay u hayso bulshada Soomaaliland. Xaruntani ayaa ku tiirsan gargaarka iyo qaadanka ay bulshadu u fidiiso. Haddaba xaruntani ayaa waxaa la gaarsiiyay deeq subag ah oo ay ugu talagashay dadka bukaanka ah ee xaruntaasi ku jira oo ay u keentay shirkadda Safa. Maamulka xarunta dhimirka ee Sahan ayaa waxa ay ku soo kordhiyeen gaari ambulance ah kaasi oo wax weyn ka tari doona adeega dhinaca caafimaadka ee xaruntaasi oo ay u baahnayd. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaa Allah. In marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa Xaaji Aadan oo masuulka ah shirkadda Safa General Training Company. Runtii in Xaaji Aadan halkan wuxuu keenay deeq raashina oo subaga. Subagaasi oo runtii laga keenay dalka Togriga oo standardka Yuruba oo aad iyo aad u wanaagsan. Arkay dadkan aad u faraha badan leh ee lagu hayo la dabiibayo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Marka waa in dad wax la tara u baahan runtii xanuunsanayay xagga dhimirka xanuunsanayay yacni dad wareysatid ama la hadashid ama la kulantid mid walba wuxuu ku muujinayaa inuu meesha habi ku yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsade Xaaji Aadan Axmed Jaama oo ah mas-uulka ah shirkadda Safa Training Company deeqda ballaaran ee uu soo gaarsiiyey xarunta Sahan. Imika gaarigan ambalaaska ee dabadeena yaala oo ah markii runtii ay muddo lagu lala kacay ku fayay in kulbo noo hal lagu soo qaado qofka bukaanka gaariga oo taxi loo soo kareeyo ayaa marba waxay ka fikiraan si wax ugu soo kordhin lahayn. Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.